مدح هول قل كمدوغ أفريقيا سوماليا مرك مقعد لصوغا بيلو يقانا ميزوم دنجرة فرانسيسكو مديرا عيا بلانقادو ينو سيدو ولو شقينا يو قدوم يها قبل كبنادره ندوق عاصمة ده عمر محمود محمد عمر فيليش سيلو حقي جارك تيدا قدوم يها قبل كاي لغسوغا ينبت قليا ده مقدشو دنجرة مديرا يو عمر فيليش وحايكو كل مين حرون تاقل كدو لده هو سي حمر حالكا سوي لبضا دناع كغو ده هلين سيدي لايساقا كاشان لها أمان كمقالا ده عاصمة ده I found it. An extremely committed, engaged man. وحن هلاي نن أي واحد بدن كجو أنت هاي أو هاي استا قلوبته شعب كم قدشوا وح قيمة لنا ودون يهدد كيسة وحوي براي هالكديجة آد مهم وح أو آه دنا بدات وح أي شو كان مقال نضيف آه. He wants a peaceful people in a clean city, and this is his slogan, and I was very, very. Because this slogan summarizes everything. Aad baan ugu riyaaqay waayo halku dhigan waxa uu soo koobayaa amaanka iyo xasilloonida iyo horumarka. Waan u sheegay duqa magaalada in Amazon ay ku taageeri doonto awooddeeda waxaana u wada shaqeyn doonaa si wada jir ah. Soomaaliya iyadoo taageero ka helaysa Amazon qaramada midoobe iyo dowladaha daneeya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyin qof iyo cod oo qabsoomi doona sanadka 2020 ilaa 2020 taasoo muhiim u ah dib u dhiska dalka kadib in ka badan 20 sano ay Soomaaliya ku jirtay burbur colaadeed waxyaabaha kale labada hoggaamiye ay isla eegeen waxaa ka mid ahaa sidii loo abuuri lahaa jabi nabadeed oo lagu wada shaqeeyo shacab iyo ciidanba of course we discussed with the mayor the issue of the upcoming elections and the need waxaanu ka wada hadalnay arimaha ku saabsan doorashooyinka soo socda ee 2020 iyo 2021 ka dhacaya dalka iyo baahida loo qabo in la xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo si xor ah cadaalad iyo jawi degan waxaan kala ka wada hadalnay sida aan u wada shaqeyn karno marka ay timaado arinta ciidan suga amaanka doorashada duqa magaalada muqdisho oo isna kulankaasi hadal ka jeediyay ayaa aad u soo dhaweeyay booqashada masuulka Amazon isagoo ballan qaaday in maamulkiisa uu la shaqeynayo ciidamada Amazon iyo madaxdoodu ay ku dhafri jireen waa ugu bari jiray yani magaalada muqdisho meelaha dagaalada iyo rafaadka uu ka socdo madaxdu waxa ay la joogeen ciidamada bulshada muqdisho iyo ciidamada Amazon waxay ahaayeen kuwa gacmaha isheysta iskaashada magaaladan muqdisho cadawgii waxa looga xureeyay iskaashiga reer muqdisho iyo dawladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada Amazon oo runtii siyaasad hufan hagaagsan yani lagu hagaayay Amazon Fadumo Cabdi Qadir Xasan warbaahinta Shabeelle